munaasabadda oo ay ku qalin jabinayeen 2000 arday oo dhameystay heerka koowaad ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta dawladda maamulka jaamacadda waalidiinta ardayda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gudoomiye ku xigeenka dhanka cilmi baarista ee jaamacadda Soomaaliya mudane Axmed Khadar Abdi Jaamac oo munaasabadda ka hadlay ayaa u hambalyeeyay ardayda magaca gudoomiyaha jaamacadda Soomaaliya iyo maamulka jaamacadda Soomaaliya inaan ardayda la wadaago kana qayb qaato xafladda qalinjabinta ardayda dufcada 15-aad ee jaamacadda Soomaaliya waxaa halkan isku soo istaagay inaan isku soo dhaweeyo xafladda qalinjabinta ee sida quruxda badan loo soo abaabulay iyo in aan la qaybsado ardayda qalinjabinaysa waalidiintooda saaxiibadooda iyo dhammaan inta ku aftirsatay jaamacadda Soomaaliya farxadda munaasabadda agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha Maryan Amiin Bashiir iyo gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Marwa Basma Aamir Shakeeti ayaa ardayda ku bogaadiyay dadaalka ay u soo galeen inay ka qalinjabiyaan jaamacadda waxaad barateen wadanka u baahan qof walba wuxuu ku takhasusay intuu meel fadhiista ha ku fikiro maxaa ugu samayn kartaa waddankan quruxda badan leh waddankan la yiraa soomaaliya waddankan ku yaal geeska afrika waddankan ka tirsan afrika waddankan adduunweynaha meel caalamiya ugu yaal qiimo weynayna ii tahay qalinjibinta difcadii 15-aad ee jaamacadda soomaaliya oo ahmiyad gaar u leh dhallinyarada soomaaliyeed ee ku nool caasimadda waxaan idin leeyahay hambalyo sanad wanaagsan cilmigiina inuu ilaahay ka dhigo cilmigii lagu nafciyey oo dadka iyo dalka wax u tara Professor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal oo ka mid ah asaasiyaasha jaamacadda Soomaaliya ayaa ardayda iyo waalidiintooda ugu hambalyeeyay qalinjabintan waxaan leeyahay hambalyo waad guuleysateen waxaan rajaynayaa idin la dabaaldegi doono guulo waxbarasho oo kale idin la dabaaldegi doono waxbarashadu ma laha meel ay ku dhamaato way bilaabataa nabigeena calayhi salaam wuxuu yiri udlubul cilma min almahdi ila allahd ila adalati ila adimati waxaad garanaysaa in qofku mar kasta ay fursad u haysto da' kasta uu ku jiro in uu wax sii baran karo laakiin xooggeedu marka aad dhallinyar tahay oo aad waqti u haysatid waalid iyo qaraabo kale iyo saaxiibo ay ku daba taagan yihiin waa fursad qaaliya marka dhammaan waa ka faa'iisateen waxaa mahad mudan bacdallah dhammaan intii idinka taageertay inaad soo gaartaan meeshan waxaan leeyahay marka la hambalyo qaar ka mid ah ardayda ka qalinjabisay jaamacadda oo la hadlay Jubaland TV ayaa dareenkooda farxadeed nala wadaagay aad iyo aad aan u faraxsanahay maanta ka qalinjabinaya jaamacadda Soomaaliya waxaan mahadcelinayaa waalidiintiida amaad celiya qof kasta oo gacan soo geysta waxbarashada alxamdulillaah marka labaad waxaan maad celinayaa waalidiintayda iyo walaalahayga marka u dambeysan waxaan maad celinayaa jaamacadda Soomaaliya oo maanta hambalyadeeda waxbaladeeda taaganahay dhammaantii waa maasintii waxaa ka mid ahay ardayda qalinjibinaysa alxamdulillaah dufcada 15-aad waxaa kaloo waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiinteeda macalimiinteeda hooyaday macaan faadumo bara canshuur aabahay cabdirashiid axmed cabdirasaaq cabdi cusmaan waasuge kana qalinjibiyey faculty international relations and diplomacy waxa halkaa uu madcelinayaa waalidiinteeda hooyaday macaan iyo aabahay macaan aab macaan Ibrahim Cabdiraxmaan Xuseen iyo hooyaday Faadumo Ibrahim waxa halkaan kale uu madcelinayaa sawjkeega qaaliga Cabdullaahi Maxamed Jubaland TV Muqdisho